halkan oo xarunta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland gaar ahaan qaybta dhirkobciinta waxa maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayo 15 bisha April oo ah maalinta dhireynta qaranka xuskan oo la meelmariyay sanadkii 2018kii waa sanadkii 7aad ee si joogto ah loo qabto munaasabadda maanta waxa ka qayb galay wasiirro maayirka caasimadda Hargeysa iyo mas'uuliyiin kala duwan ugu horreyntii agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland mudane Axmed Ibrahim Warsame halkaas ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay munaasabadan iyo waxa daaran tahay maanta waxa weeye 15 April oo ah maalin sanad kasta ay xuso wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waa maalinta dhirbeerista loogu talagalay taasoo ujeedada ka dambeysa ay tahay bulshada reer Soomaaliland in lagu baraarujiyo dhirta ilaalinta iyo beerista dhirta waayo dhirtu waa nolosheena sida hal ku dhaga ku qoran nolosheena oo dhan baa ku tiirsan dhirta mar waa inoo hoy mar waa inoo cuquud mar waa inoo hadh mar waa inoo oksijiin wax kasta oo nolosheena aynu u baahanno marna kama banna dhirtu maanta wasaaraddu gobollada dalka oo dhan waxa ku diyaarsan maanta dhir kala duwan oo noocyadeedu ay isugu jirto dhirtii calafka xoolaha dhirtii cuntada dadka ee midhaha kuwii hadhka kuwii dabeysha celinayay kuwii dhulka nabaadguuray lagula dagaalamayay dhirtaasoo tira ahaan guud ahaan loogu talagalay 400 kun oo geed geesteeda iyaduna halkaas waxa ka hadashay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Maruur Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare waxay bulshada Soomaaliland ugu baaqday in si weyn looga qayb qaato sidii dalka loo dhireyn lahaa maadaama oo aynu dareemayno saameynta isbeddelka cimiladu inagu yeeshay maanta waa maalin qiimo leh waa 15kii April waa maalintaanu dhirta bixinaynay dhirtii lagu soo tabcay lasoo beeray aanu maaragtay qaranka oo dhan runtii laga bixinayay meel kastaba laga bixinayay gobollada waaweyn oo dhan laga bixinayay xarumuhu maanta waxay marayaan 15 xarumood waxaan aanu markii anigu aanimi aanu ku bilownay 3 xarumood ayaanu ugu yimi maantana 15 bay marayaan gobol kastaaba inuu isagu istaboro dhirtiisa la soo baxo ayay noqonaysaa markaad kulaylkan imka kor u sii kacayaad eegto 35-36 wiigan oo dhan sidaas ayahay berberay Hargeysa Hargeysa kululay waayo Hargeysa waxay ku jirtaa valley meel hoose ku jirtaa meesha hoose ay ku jirto ayaa iyada kulkan faraha badan leh u sii keenaysa waxaad se xusud mudan mala garan waagaa dooxa ka baxaya ilaahay noogu armaami tagay qof walba maanta waxaanu leenahay sidii waa aragteeno ilaa shalay dhir baa la hoos fadhiyay guri waa laga soo baxay 10 jeer baa la mayday wiigan oo dhan 2 jeer baa dadku maydhanayeen dee qofkii biyaha haysta waa qof walowba geed aada hoos fadhiisato beero dhankiisa maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Moogo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu bogaadiyay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland qabanqaabada munaasabadan waxa uu sheegay inay qaadeen tallaabooyin badan oo magaalada Hargeysa lagu dhireynayo isla markaasna wax lagaga qabanayo cagaarinteeda waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maalinta dhirbeerista Jamhuuriyadda Soomaaliland maalmo badan baa la inoola yimi oo qolooyinka haydu inoola yimaadaan laakiin maalintan inaga iska leh waa maalinteenii waa maalin qarankan u suntan waa maalin aan hadal ahayn ah ficil annagana dowladda hoose ka ahaan waxaa noo sharaf ah inaanu doorkayga qaadanayno waxaana mara ka tihiin muddadii ugu dambeysay in dhirtii ugu badnayd abid dowlad hoose ay beerto inaanu beernay waxaa laga yaabaa inaanay muuqan waayo Hargeysa waa magaalo aad u weyn laakiin meelo aan weligood la haweysan oo la islahayn way qurux badnaan karaan ama dhir baa ka baxaysa ayaa maanta dhirtii aanu ku rinaay baxaysaa la arkayaa iskuulladii wasaaradda waxbarashadu nagu wareejisay haddaad qaarkood tagtaan waa arki kartaan sidaan u cagaaraynay guri kastoo magaalada Hargeysa laga dhisayo waxaa ku waajiba gurigaa la dhisayaa in marka uu dhammaado laga arko in geedkii lagu beeray waxaa kaloo iyaduna aanu hubinay inaan geed meel ku yaalla la iska jarin oo wasaaradda deegaanka waa la ilaalinaa waxaanu sidoo kale dee sugnay balliyadii dayacnaa oo ahaa meelaha ugu fiican ee dhirtu inooga bixi karto inaanu maanta halkan ka sheegno in 3 balli balligii jigjigeer kii daami iyo kii qudhac dheer 3 maanta inay bannaan yihiin oo dadkii laga raray waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay agaasimaha dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo Axmed Maxamuud Cabdi iyo Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland waxa ay iyaguna si aad bulshada ugu baaqeen isla markaasna ugu dhiirigeliyeen in dhirta la beero runtii Sonyo ahaan aad baan ugu faraxsanahay maanta kulankan
inaanu ka soo qayb galno runtii dhalinyaraduna waxa weeyaan cududa uu wadan ku faano weeyaan dhalinyar ahaan waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaanu qayb ka nahay arrinkan dhirbeerista ah runtii waxaan balan qaadaynaa inaanu qayb weyn ka qaadan doono dhirbeeristan oo dhir fara badan dhalinyarteena ku dardaari doono inay dhir fara badan ka beeraan waxaan ka soo noqday ceergaabo buurtii daalana waan soo booqday deegaankii goofna waan soo maray marka qeyladhaan baan kaaga siga deegaanka wasaaraddu horta way dadaalaysaa inta italka ah laakiin waxyaabaha ka xoog weyn ka awooda weyn in lagula caawiyo ama maaragtay qeyladhaanta lagula diro waa muhiim waxaan ka imi laba qorshe meesha jira qorshe waa inaan dhir beerno qorshena waa inaan dhirta hore beernay deyno qorshaha dhirtii hore inoo beernayd baaba weyn ama xaalufin weyn baa lagu hayaa buurtii daalo la odhan jiray wasiir waan booqday geedkii dayibka la odhan jiray waxa lagu hayaa weerar aada u ba'an qolyo isbahaystay ciidamo xoog waaweyn iyo dad gruubo isbahaystay baa ku haya weerar meeshii dhaqaale xuma ka dhacday wasiir dhaqaale xuma markay ka dhacday dadkii deegaanku wax badan bay ay ku khasbanaadeen ama marka ficilo waxa khaldan baa socda geedkii dayibka ahaa ee qaaliga ahaa ee muddada dheer ku baxayay waxaa lagu haya weerar ba'an ugu dambeyntii wasiirada wasaaradaha waxbarashada dr axmed buuxane iyo diinta iyo awqaafta maxamed xaaji cilmi aadan oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in wasaaraduhoodu ay door weyn ka qaadan doonaan sanadkan sidii dhirta loo beeri lahaa wasiirka waxbarashada ayaa sheegay in ay dhirayn doonaan in ku dhow 1000 iskuul oo dalka oo dhan ku yaala kuwaasoo lagu dabageli doono sida ay dhirta u ilaaliyaan isla markaana u daryeelaan geesta kale wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa sheegay in masaajidada iyo goobaha madrasadaha ee lagu barto cilmiga diiniga iyadana wasaarad ahaan ay xoogga saarayaan sidii loo dhareyn lahaa haddaan nahay anagu wasaaradda waxbarashada laba talan meeshaa ku leenahay ta koowaad waxaanu gacanta ku haynaa 2030 iskuul waa intaa dhisan ee wax lagu dhigta maanta inta soo socota maaha iyo inta gacanta lagu haya dhismaysana maaha sidaa awgeed badankoodu waxay ku yaallaan 1030-kaas waxay ku yaallaan dheeraadka ayhi goobo ku yaalla ka baxsan magaalooyinka waaweyn waanu gaari doonaa inta ku yaalla gobollada waaweyn iyo dhulka la gaari karayo oo 1000 iskuule waxaan maanta laga bilaabo amraynaa in dhammaan la dhireeyo iskuul qaata 100 geed mid 200 qaata iyo mid 50 qaata inta u bannaan waxaan leenahay dhammaan maamulayaasha isku duwayaasha waxay ku amran yihiin inay dib u eegaan qaab dhismeedka iskuullada dhirta wanaagsan mataqaanaa hadh kalena ay ku beeraan iskuullada sidoo kale waan ku dabagali doonaa waan ku daba joogi doonaa waxaan ballan qaadaynaa in maamulayaalna lagu ganaaxi doono markay ka soo bixi waayo xilkooda maamulayaalna promotion iyo dhiirigelin aan u samayn doono markay ka soo baxaan xilkooda arrinkeenu isugu nimo maanta oo ah daryeelka dhirta iyo beeridda dhirta maaha wax muxaadarooyin u baahan yahay inaynu wax isaga sheegno maxaa yeelay waxa ku xidhan dhammaan noloshiinna waxaynu ognahay dhirtani inuu ilaahay subxaana wa tacaala inooga sameeyey adeega oxygenta inaynu ka helo haddaynu isweydiinno intaynaa maqlaysa meel dhow iyo meel dheerba joogtaa inta daqiiqadood ee aad ka maarmi karto oxygenta adiga ayaa waxa weeyaan qiimayn kara annagu ka wasaarad ahaan sidaa wasaaradda waxbarashada oo kale wasaaradaha ballaaran baanu nahay macaahidda iyo milcaamadaha iyo masaajidda iyo madaarista marka laysku daro waxay noqonayaan 2000 bay noqonayaan dhammaantoodna waxay u baahan yihiin inay dhireeyaan waxaan markaa halkan fariin uga dirayaa dhammaan macaahidda iyo masaajidada iyo milcaamadaha inay dhammaantoodba dhirtaa beeraan taasoo aynu ku kurbiri doono insha allah bismillahi kariim cabdicasiis caydiin cilmi warbaahinta qaranka xarunta wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada